بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيما مركز الدنيا دا على ذلك جوكتان ومركز لأي برنامج دين يتحناها اتكال سعوتين ايرو تي في يألا دا فيسبوك وسي توسا برنامج كينا مانتا وبرنامج أنو معبرني دول بوب يا براكعين قوبن إلا إيو أوغو برنامج كان وبرنامج غالا ونكو يفدو من دون وحيا وبدن وكا دعي جيي كسوماليات غالا هان ديغانا دا غير أدل غالا هان كسي غالا هان لولك قوبن كأي حيبها iyo ilaa dhulka oogada loo yaqaano ee barnaamijka waxa ay gala qayb qaadan doono professor ahmed umar oo ku dhaqan dalka canada horeyna in badan barnaamijyo hore igala qayb qaatay ee professor waad maqlaysaa soomaa aad baan ku maqlayaa waa hagaag ee professor ku soo dhawow ee barnaamijkan gaarka ah in maanta aynu kaga hadlayno arintaas aan noogu magacdaran dhulboobka barabixin ama barakicinta guban ilaa iyo oogo waxaa jira inshaan la socono isriixriix iyo isqardoof badan oo u dhexeeya bulshooyinka soomaaliyeed kuwaas oo inta badan soo jiitamaya tan iyo xilligii gumaystaha gumaystahan uu ahaa kan dabada ka riixaya in bulshada soomaaliyeed ee marnaba nabad iyo nuruur ayse ku wada noolaan arrintaasi ayaynu markaa daaha ka faydi doonaa hadduu ilaah yiraahdo professor haddaan kugu soo noqdo waxaa jira barakicintaasi kasoo bilaabatay dhulka xeebaha ah oo soo gaadhay ilaa dhulka gubanka ah maxaad inooga sheegi kartaa cidda arrimahaasi dabada ka riixaysa xilliga ay soo bilaabatay iyo qaabka iyo howlahaasi loo agaasimay? Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, bahda idaacadda iyo adigaba Faysalaba dhammaantiinba aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee maqli doontana waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Awdaw aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan kasoo bilaabo horta barakicinta iyo damacaasi waxay ka timaneysaa kolka gumaystihii laga reebo oo dee gumaysi iyo ummad meel degani waxuunbaa ka dhexeeya oo qardoofo ma waayo oo waxbaa layskaga hor imanaya dana layskaga hor imanaya markaa kaa waan iska dhaafaynaa markii horaan sheegay in damaca gumaysigu uu keenay dhibaatooyin fara badan uu ka abuuray awdal amba ummadda ku dhaqan gobollada galbeedka somaliland ilaa jibuuti ku nool ilaa itoobiya ku nool waxay gumaysigii iyaga kala qabsaday markii horaan ka hadlay marka haddii aan ka soo bilaabo tan waa probleem u dhexeeya laba reer oon wada degno oo midna bari naga xiga midna galbeedka aan wada degannahay oo la yidhaahdo binu axmed la baxay markaa 1840 buu soo bilaabmay arrinkaasi waxaana lagu heshiiyey in layska dhex qaado beesha gedabuursiga ku abtirsata in laga qaado xeebaha oo layska dhex qaado oo iyaga waxba ayna u dhexaynin markaa itaal siyaasad iyo dhaqaale iyo quriba intii la kari karaba in lagu sameeyo ayaa ay soo bilaabantay waxa ka mid a markii ay jabuuti calanka qaadatay iyadana waa la sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee jabuuti muumin badoon faarax maqaal buu ku sheegay in maxamed siyaad barrow addoomiyo qabiil yar oo meeshaa ku nool oo gedabuursi la yidhaa ay si aysaagna ku heshiiyeen inay iska dhex qaadaan qabiil khaayar oo macnaba lahayn kuna siyaada ah geeska africa in layska qaado marka barakaca meesha laga wadaayo wuxuu ku xidhiidhaa arrinkaas waxayna ree awdalnay inay ogaadaan baa dee markaa loo baahan yahay sida runtu tahayna dee beentaas baa la rabaa in lagu dhaca dhulka binu axmedkaas aan jirin meel u ka yimid lagaraay marka weliba weji karaa lagu isticmaaliyo waxay ku odhanayaan dir baanu nahay marka kolba sidii ay dhulkeena ku dhici karaan bay kuula soconayaan maanta waxay wadaan dir wax la yidhaahdo oo dir dhabayn lagu qabtaa birnimadaasina waa birnimada diidi mayno oo dadka reer awdal dhalashadu waa iska caadi laakiin birnimada maanta socota ee hargeysa iyo jabuuti ka madaxda yihiin waa tu xalaalaynaysa in lagu dhaco oo la dhaco awdal oo xeebaha la dhaco oo barakaca lagu rumeeyo weyaan oo la yidhaahdo bir baynu nahay hasheegani waa qodob lagu aamusiinayo ummadda gedabuursiga halkaa joogsan oo laleeyah inagu dhibteena haddaan xalilinaynaayo somalilan dowlad ha noqon inta ujeedada ka dambaysa oo dhanina waa taas weyaan marka barakacaas wuxuu soo bilaabmay 1946
ayuu soo bilaabmay 1958 waa la final iskareeyey marka weli arrinkaas dagaalkaas weli ku wajahan yahay beesha Galbuurse. Okay, haddii halka mid su'aal ka weydiiyo arrintan aad tiri waxay soo bilaabatay 48ka ama 84kii dabcan beelaha Soomaaliyeed si kastoo ay isu dhalaan oo dhalay dhashadu yihiin haddana isqardoof iyo isriixriix iyo siyaasad kama marno arrimahooga marka arrintu ma arrin ku salaysan loolan siyaasadeed ba ma arrin ku salaysan dhulboob ba ma arrin ku salaysan sadbursi iyo siyaasado kala bal halka noo qeex bulshada Soomaaliyeed si ay u fahanto loolanka beelahaasi ka dhaxeeyo qaabka weliba siyaasiyiintooda muxuu ku salaysan yahay maxaasa buddug u ah kaluunkii iyo beertiiba way iska shin yihiin waa isku jiraan markaad ka soo bilowdo magaalada Dilan la yiraahdo ilaa aad ka galayso xeebta meesha meesha shankii degmee la isku la xakameeyey halkaa markaad ka galayso dhulkaas waa dhul barwaaqa beeraha aad yaabayso quruxdooda aad la cajibayso weya marka dhinaca kolkaa dee halkaa joogto sidaa u kacdana waa xeebtaa dheer ee ilaa dee xadkii lowga cadaad ka gaarayso marka inta la rabo in la dhacaynaan waa intaas waa arrin dhulbooba maaha arrin siyaasadeedna maaha arrin qabiil ku hardamayana maaha oo daaqsin iyo wax lagu hardamaya maaha waa dhulboob iska cad hadda inay cadaan tahay uu dhulboob yahayna waxaad aragtaa dhinacaana waxaa kasoo socda ciidan maleeshiyaad ay leedahay magacan baa la yidhaahdo Somaliland aan leedahay baa xagga bariga kasoo socda dhinaca galbeedkana waxaa kasoo galo maalin walba soo gala gobolka awdal baabuur ciidamada jabuuti leeyihiin uu hogaamiye ka yahay gruubkaasi ninka haysta jabuuti ciidamada republican gaarka la yidhaahdo oo maxamed jaamac la yidhaahdo korneel maxamed jaamac baa ka ag hogaanka oo arrinkaa wada baabuurtaas way soo galaan baabuur len numberka Somaliland ee jabuuti ma u gudbi karo baabuur similood adigu wadataana kama soo gudbi karo jabuuti oo ma soo mari karo awdal ma iman karo ciidamada jabuuti baa yimaada maalin walba halkaa keena hub iyo wax kale oo ku aasan meelaha Galbuurse ku dhalo sida libaaxley sida dhulkaasoo meedhan farda lagu xid dhulkaa dhan waxaa la dejiyaa ciidan jabuuti 300 baa iminka degan meesha farda lagu xidhiya sareerahayga oo ciidankii regularkii jabuuti republic gargaar iyo kuwi ka retire gareeyay ciidanka jabuuti meelaha lagu raashinaya riir riirna qaar kood waa loo iibiyey oo waxaa la dhawaa reer baaliyo xoolo leh hadan ka dhex galo professor Axmed Cumar si aynu si fiican u dhuuxno xaqiiqdii arrimo badan oo muhiim aad ka hadashay laakiin Somaliland maanta meel loo tirinayo dee reer guud oo awal reerkii loo tirinayo ma aha Somaliland iyadaa maanta kala socotay bulshada Somalilandna waa bulsho walaalo oo isdhalay oo dhaliyo dhasheed ah laakiin maan la oran karayno hawshani waxaa wada waa shakhsiyaad oo qaab siyaasadeysan iyo qaab beeleysan iyo qaab si kale wax u dhigaya maanta la oran karen kuwaasi oo inta badan xiriirkoodu uu ka dhexeeyo Hargeysa ilaa iyo Jabuuti maana sidaan la oran karaynin waa hagaag waxaad ka dhawaajisay professor Axmed Cumar
dalka Jabuuti inay kasoo galaan gawaari hubsida oo la dejiyey ama lagu deegaameynayo gobolka Awdal si ay u fahmaan bulshada Soomaaliyeed ee TV-ga naga daawanaya. Ciidamadaasi Jabuuti laga keenaya ee lagu soo daabulayo gobolka Awdal maxay yihiin, ujeedadoodu maxay tahay? siyaasiyiinta si culimada leh madaxda sheeganaya ummaddan inay matalaan sheeganaya waxay uga hadlilaayeen, laakiin waxaan ognahay oo ogyihiin iyaguna maraaku waa in lala hadlaa wanaagsan oo dadkana la yidhaahdo dee haddaydan waxba u qabanaynin dhaafa waa ninku ummaddiisa hadduu waxba u qaban waayo dee mas-uuliyadda uu haysanayo iyo matalada uu matalaya waa waxba kuma taal weyn. Marka nimanka xildhibaanada sheeganaya, kuwa madaxweyne ku-xigeenada sheeganaya, kuwa sheeganaya meesha duqeyda ku jira, kuwa siyaasiyiinta kala sheeganaya iyo aqoonta Awdal joogtiba, intuba way ogyihiin waxa ay u aaminsan yihiinna la garan maayo. Marka dee kuwaas baa horta u baahan iyagoo ku dhowdo in lala xisaabtamo. Laakiin damaca Jabuuti waa dhulballaasi. Maanta waxaan ognahay in dhulkaa qulle lala joogo, in ceelashii loo diiday, in dadkeeni beeraha qodanee loo diiday, in qulle lala hor joogo, in ciidan la keeno maalin walba, in lagu dejiyo gaadhiyaal, waa wax xaqiiqaa uun shaki lahayn. Haddii loo baahdana waa la caddayn karaa, dunida waa la tusi karaa, waayo maanta adduunku uu casriyoobay, wax la qarin kara ma laha. Adduunka haddaad adduunyada eegtana satellite baa adduunyada dul socda oo og wixii ka dhacaya, oona quraanjana ka qarsoomaynin. Haddii kale bini aadankaaba haysta aalada maanta ay wax ku caddayn karaan, way ku tusi karaan. Marka waa wax jira damacaas, waa mid jira, mid Jabuutiya oo dowladeed baa jira, iyo mid qoladaa jabhadaasi ay leeyihiin oy ku heshiisiyiin oo ummaddaa meeshaa degan lagu barakiciyo la rabo, uu quri inuu ka dhacoy ummaddaasi meesha ka yaacda la rabo. Marka awoodda in lagu isticmaalo ayaa la rabaa, laakiin iyagu waxay moodayaan inaa la moog yahay, waa la og yahay. Laakiin waana run, nimanka leaderiska sheeganaya ee Awdal jooga ee reer Awdaliina way og yihiin. Marka waxay u aaminsan yihiin ummadda reer Awdal bay u taallaa inay iyaga ka hadliyaan, weydiiyaan, lana xisaabtamaan. Ayna weydiiyaan hadduu sheekh yahay, iyo hadduu siyaasi yahay, iyo hadduu xukumooyaha yahay. Waayo waxay tagaan ceelaf weyn bay tagaan, ummad waa la dhexdhexaadiyaa, oo waa nabad waa laga abuuraa, oo meelba kuma wanaagsana dilfiir dhaco kuma wanaagsana, way fiican tahay. Laakiin dadkeena reer Awdal halkaasna way tageen, qoriga iyaga lagu hayana warbooma kama hadlayaan, way ka sii jeedaan. Marka ujeedadoodu waxay tahay ummadda reer Awdal leeyahay war ka hadla oo weydiiya nimanka madaxda idiin sheeganay. Arrinkaas waa wax jira, dowladda Jabuuti damacaasay ku jirtaa, waana ciidankeedaana yimaadan waanan caddaynaynaa marka loo baa. Waa hagaag. Taa haddaan kasii gudubno Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada, dadwadayaasha hadda nagu soo biiray. Professor, waxaa jiro maalmo ka hor afgembigii dhacsoobay ee ka dhacay dalka Ethiopia, waxaa la hayaa dokumentiya sheegayo in shan gaari oo wada hub culus ay kasoo tallaabeen deegaanka Looyacdo oo ay usoo galeen gudaha gobolka Awdal. Gawaaridaasi oo shacabka ama dadka loogu sheegay inay wadaan waxa loo yaqaano mucaawino oo lagu gargaarayo dadkii ay duufaanta ku dhufatay ee Sagar. Arrintaasi maxaad inooga sheegi kartaa? Maxaase arrinta gawaaridaasi iyo hubkaasi arrintoodii maxaa soo afmeeray ama maxaa fashiliyey qorshaha halkaa ka socday? Horta waa igu celin ku su-aashaasi, insha allahu tacaala siday aan u ogahayna waan uga jawaabay. Waa hagaag. Waxaanu aynu haynaa ama aynu la socnaa maalmo dhexdaasa markii afgembiga uu ka dhacay ama ku dhacsoobay dalka Ethiopia, dhibaatooyinkii qulqulatooyinka ka dhacay, arrin maalmo ka horuna dhacday oo degmada ama lughaya laga soo tallaabiyey shan gaari oo hub iyo saanad kala waday oo gobolka Awdal loo soo tallaabiyey. Marka shacabkii halkaa joogayna waxaa loogu sheegay inay ahayd raashin ama gargaar loogu wado dadkii ay duufaanta Sagar ku dhufatay. Marka waxaa haddana la sheegayaa arrintaasi inay afdhabaandhab noqotay ama ay macno fashilmay noqotay. Fashilkaasi marka yaa ka dambeeya ama sidee wax u dhaceen? Horta arrintaasi waa wax soo jiray, maanta uguma horeyso inaa hub la beena laga sheego amba la keeno
maxaa la yidhaa gobolka awdo. Arrintaa kulli waxaa ka dambaysa Hargeysa. Hargeysa waxay rabtaa iyadu umada reer Soomaali reer awdal siday doontaba ha noqotee inay geliso dalalka jaarkana ku dirto, sida kuwii hore dhacay Jabuuti, hawshii ka dhacday lagu masabiday darawallo reer Jabuuti reer Burama layidhi kuwan ay ahayd, iyadoo la garanaya ninku meeshuu ka yimid, gabadhu meeshay ka timid, ciddii u hoyatay, ciddii waday, waxoo dhaniba Hargeysa ahayd oo lagu garanaya, dadkuna iyaga u dhasheen. Marka lama yaabinin, beentuna adduunka ma socoto, sida aan sheegayo inay satellite adduunka bala socdo oo adduunyada oo dhani og tahay wixii fardhaqaajiyaba reer awlona dad nabadeed yihiin, dee beentuna meel ma gaadho. Laakiin arrinkaa waxa wada oo ka dambeeya waa Hargeysa baa ka dambeeya. Haddii aydin la qabtana waxaa la qaba maamulka Jabuuti, waa la qaba ayaa la qaba maamulka Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti wada eedayn mayno, laakiin maamulka Jabuuti ayaa la qaba. Maamulkaasoo u taliso jeegaan iyo qolada kale, dee Bino Axmed kan nin katag iyaga ka mid a, iyo gabadhaa jeegaanta u dhalatay, waayo dee gabadhaa uu qabo ninkaa Jabuuti jooga rool weyn bay ka ciyaartaa, maaha marugo keliya, waa siyaasiyad. Marka dee iyada ku dhido lug bay ku leedahay. Marka howlahaas oo dhan baa ku xeeran dee ummadda reer awdal. Ummadda reer awdalna inay usoo jeedaan baa loo baahan yahay, ogyihiinna adiga jeerna u diyaar yihiin wixii ay ummaddooda iyo dadkooda iyo dalkooda ku difaacan lahay. Waa hagaag. Adoon raalli ah, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeenna aynu uga mahadnaa dhulboob barakicin guban ilaa oogo ayaan ku weydiinayaa. Waxaa jiray arrin sidaas oo kale dhulka oogada ka dhacday oo dhulboob lafteeda ahayd, socotayna ilaa iyo xilligii dirgiga ama dowladdii Mengistu Haile Mariam uu joogay. Dhulboobkaasi waxa uu aada u halakeeyey ama uu saameeyey dhulka beeraleyda iyo daaqsinta ee xadka ku teedsan, gaar ahaan Wajaale iyo nawaaxigeeda. Dhulboobkaasi waxa uu sidoo kale uu aad iyo aad u saameeyey mashaariicda ama mashruuca la yidhaahdo Qadowga, Madarka iyo Banka Ballaad, saddexda mashruuc oo iyaganu aynu ognahay taariikhiyan inta waxa laga soo maray iyo dhibaatooyinka, ayaa maanta waxaad moodaa inay gacantii ka baxeen iyagoo walba hoos imanayay lagana maamulayay degmada Awbare. Arrintaasi maxaad kala socotaa, sideese wax u soo bilowdeen? Isaguba dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo noqday u arrinkaasi bilaabmay. Markii dalkan la damcay in ogaadeen iyo lagu magacaabo oo ogaadeen taladiisa gacanta loo geliyo Mengistu ka yimiday, intaas uu socday habas ahaatee qoladan dee anjaarka nahay Sacad Muuseeri yala degtaa waxay nagu wadaa qololay ku waday, waxay la heshiiyeen wixii intaa ka dambeeyay Mengistu waxay u qoreen inaan inagu la siboorgareyno dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre in laynaga rara meesha oo la banneeyo cidda la dagaalami jirtay Itoobiyana inaana naga nahay. Marka arrinkaa dacwad baa ka gashay, nimankii hawshaa ka galay waa nool yihiin qaarkood, maanta nin baa nool adduunyada jooga, gobernarka ahaan jiray diri dhaba uu nool yahay uu joogaa, ninkaas baa de Ilaahay khayra ka siiyay difaacay taladaas, cadeeyeyna dhulka galabuusiya Itoobiya inayna bala dhex marin, laakiin lagama xarin deeda waxaa ka seexday. Nimankaa reer Harawaad baa seexday baan odhan karnaa, laakiin qoladii kama xarin, weli waa la daba socdaa. Gobolka Harawa ciddii baabiisay, ciddii diidanayd, ciddii degmada Wajaale, degmadii Awbare Awbare ayaa la rabaa in laga tuuro degma ahaanta. Marka waxa oo dhan waxaa dee u ehela hurdada reer awdal, maxay hurdada dadka Harawa degan amba galabuusiga, hurdadaas waa ugu wacan. Laakiin nimankaasi damac bay leeyihiin oo dee damaca dhulballaarshiga ayaa keenaya, waana magaca dhulballaarshi hagoogan, maasi siyaasadeed iyo mid dowladeed ba hogaansan, oo magaca dowladnimada ee Somaliland waa magac ku dhegay. Oo maanta waxa markhaati u ah in cagdar baa ku qudbadeynaya habeen dhaweedu lahaa sida Hargeysa yeeshee yeelno, markaayo sida qabiilooyinka loo caburiyo weyn loo caburiyo. Soomaalidu waxay dan ku leedahay cabur, cidda loo socdaana waa inaga, waa gadguursi weyn anaga.
cidda loo socda ee la abuurin ayaa la sheegay waa gelibuubsi wey. Markaa gelibuubsi way soo ceshan karaan waxooga, wajaale way soo ceshan karaan, qadowgu way soo ceshan karaan, dhulkoogu dhan way soo ceshan karaan, waayo taariikh baa sheegaysa. Ingiriiski markuu yimid baa sheegaya, dhulkii ingiriisku noogu yimid baa sheegaya, cid naga dhici kartaa ma jirto. Laakiin waxa loo baahan yahay in la helo talo. Intaadan talada u gudbin adigoo mahadsan, isla qodobkaasi oo gebagaba ahaanu joognaa, haddii markaa mudane Axmed Cumar arrinta aad ka hadlayso ay intaas soo jiitamaysay, dalka iyo dadkana waxaa deganaa dad abqariyiin ah oo dowladihii ka jiray Geeska Afrika hormuudka ahaa, maxaa markaa dadkan iyaga gacmaha qabtay oo ay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, maxaa ka indhasaabay, maxaa u diiday inay u soo banbaxaan xaq iyo xuquuqdooda? Waayo qabiil waliba waxa uu leeyahay martabad iyo maqaam uu ilaashado. Martabadda iyo maqaamka iyo siyaasaddaasi maxaa u diiday bulshada aad ka hadlayso in ay ilaashadaan ama u soo baxaan ama ay xaqooda u hadlaan? aalad weyn iyo wax ka culus uu sitay. Markaa waxay isku qabsaday gumaysigii iyo dadkii la shaqaynayay baa isku qabsaday. Waxaa markii Sayilax la burburiyey, degmada la baabiiyey, awbare la baabiiyey, buurama lagaa qaaday, lagu daray Hargeysa ayuu horta ka bilaabmay. Markaa ummadda Gelibuubsi waxay ka dharsugaysay ummadda Soomaaliyeed cadownkeeda iyo rajo dhowrkeeda iyo qaranimo inay Soomaali gaadho oo la saxo. Waxaana problem waayo problemka waxaa abuuray gumaysiga nin la shaqaystay baa abuuray. Markaa ummadda Gelibuubsi waxay ka dharsugaysay inay cadaalad Soomaaliyeed timaado oo run loo wada hadlo oo nin walba xaqiisa helo oo qof kasta oo Soomaali inuu xuquuqdiisa helo. Laakiin waxaad moodaa lixdankii inay noqotay kadar oo dibi dhal uu nagu noqotay baan umaleeya, iyo nagu noqotay waayo kamaanaan helin run ahaantii deeftii aan ka sugaynay Soomaalinimada iyo helnimaadka ka helaynay. Waxaa kaloo kamid a dalka Jabuuti la yidhaahdo dadkii ugu halgan badan uguna halgan dheeraa uguna ku dhintay ee ku xuula waayey baan ugu badana iyada ku dheeda kamaanaan helin abaalkii inaan ka helna ahayd ee wadaninimo, ee dadnimo, ee bili aadannimo, balse dhibaataan ka dhacay. Markaa labadaa goorba dhibaatadaasaan ugu dhacday. Maanta ayay bannaan tahay markaa inay beeshaasi aragto dhibaatadaa ku xeernayd iyo waxa ku xeeran today iyo wixii hore ugu dhacayba intay iskala eegto waxay kaga bixi lahayd inay la timaado. Waa hagaa gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, aynu ku wareysanaynay mudane Axmed Cumar oo degan dalka Canada, waxna ka dhiga jaamacad ku taal dalka Canada, aad badan aadna ula socda arrimaha iyo taariikhda iyo sooyaalka Geeska Afrika. Mudane, gebagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, maxaa tala iyo teela aa bulshada ku daawanaysa ama ku dhegaysan doonta ama ku daawan doonta ee u dhalatay gobolladaasi Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethoobiya? Haddaa si kale u dhigo, Jabuuti iyo Awdal iyo Harawa maxaad u soo jeedinaysaa oo tala iyo tusaale ah? waxba laga bartaa. Dhacdooyinka dhacay waad arkaysaan, waa la leeyahay meesha waxay markay soo bilaabantay ilaa meesha ay marayso waad aragtaan. Taladu waxa weeyaan inaad idinku xintood indha yeelataan, tashataan, waxaad waxaa kaga badbaadi kartaan, kagana bixi kartaan, dhulkiinana ku ilaashan kartaan. Talaa keentee inaad tala dib iskugu noqotaan, lana xisaabtantaan kuwa maanta idiin sheeganaya leadership idin yihiin oo wakiilidi ka yihiin inaan lala xisaabtamo uun laga gabanin ee runta loo sheego oo nin walba wixii ummadda ka galayna lagu xisaabiyo, ninkii khayr inoo keenayna lagu abaalmariyo, kii bala inoo keenayna lagu abaalmariyo oo lala xisaabtamo, lagana digtoonaado waxaa laynoo maleeday oo dhan lagana baxo insha allahu tacaala, caqli saliimana lala yimaado oo lagaga baxo waxaas, lagagana badbaadiyo caruurta kareera soo qoraysa iyo kuwa dhalin doona insha allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni koobnaa aynu kaga hadlaynay ama aynu u mahadalnay dhulboob iyo barakicin guban ilaa iyo oogo. Barnaamijka waxaa noogu martay ahaa Professor Axmed Cumar oo ah bara sare oo wax ka dhiga dalka Canada, aadna wax ugu dhuundaloolo siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, sooyaalka Geeska Afrika. Mudane, aad baan kaaga mahadcelinaynaa in aad naga aqbasho inaynu khadka kugu soo xidhno dabadeedna aad nagala qaybqaato barnaamijkan gaarka ah.
aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leenahay. Intaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenni gaarka ahaa eena caawa u talagalay inaan bulshada la wadaagno. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo beegi kartaan ciwaankeenna ah airo@gmail.com. Wixii tala iyo tusaale halkaas aad nagu soo diraysaan. Ha ilaawi inaad subscribe si aad u hesho wax badan oo aad u jeel qabto. Waxaa inagu soo maqan barnaamijyo badan oo kale oo aan kaga hadli doono xaaladaha iyo isqardoofka iyo siyaasadda iyo xusulka la isku jiidayo ee geeska Afrika ka taagan, mid hore oo ka soo jiray iyo mid hadda taagan iyo kuwo kale oo la filayo. Inta ayaanu barnaamijkeena ku soo afmeerinaa, waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.